magacaygu waa warsa sheekh axmed waxaan ahay golaha deegaanka cusub ee hadda dhowaan la doortay dhowrkan bari waxaan ka shaqaynaynay sida aan ugu qareemi lahayn dadkan shacabka ah oo soo qaxay halkan annagoo iskaashanayna guddiga culimaadiinka dowladda hoose guddiga degmada haweenka ee degmada faa'iiso siciid iyo muxsiniin badan iyo tiim golaha deegaanka ah waxaan u qareemaynay sidii aanu dadkan gargaar iyo dhigjoojina aan usoo gaarsiin lahayn markay insha allah galabta waxaa noo hirgashay inaanu ku guuleysano inaanu soo gaarsiino waxay ku seexan lahaayeen waxay cuni lahaayeen agabyadii ay maaragtay wax ku karsan lahaayeen intii aan awoodi karno baahidu waa ballaaran tahay laakiin hadda inta aanu keenay waa in yar oo dhiig joojin marka insha allah bismillahi karim waxay tagaayeena waa guddi badan baan u qaabaysan qaybta dowladda iyo culimaadiinka iyo dhallinyarada waxaan ku talagalnay inay maaragtay insha allah bismillahi karim sidii u qurux badan aanu maaragtay ku shaqayn doono saddex habeenna iyo saddexdooda maalinana mana seexan mana ahaarsan saan kaamka iyo magaalada ugu wareegeyna sida aan dadkaas masaakiinta ah oo soo barakacay aan ugu qareemi lahayn marka intaasaan kusoo gebagabeynaa dadkan waxaa ka bixinaya dowladda iyo xukuumadda iyo shacabka isku digay laakiin xooggeeda xukuumadda abaa celinaysa dad waxaa jira haa dad baahan baa jira sida curyaamiinta oo kale dadka dhimirka qaba way wataan dadku dee waxba kama soo tegin waxa meesha maraya waa dadka jilicsanaa oo xaasaska iyo caruurta iyo waayeelka ahaa dadkaas waxay u badan yihiin dad aada u jilicsan oo markaa aragtid adaa cunaduba kaa degameysaba markaa dadkaa aragtid marka insha allah bismillahi karim waxaa ilaha ka rajeynayna haddana saa ogtihiin madaxweynaheena kharalaha siiyo wuxuu ku dhawaaqay wadanku inuu nabad yahay dadkana waxay rajaynayaan insha allah sidii hadba ay u noqnoqon karaan in maadaama ay dad badan yihiin face face baa diiwaangelinta noogu socotaa hadba sidii loo celin karo oo maaragtay inta hadba diyaarah inta xanuunsanna dee dib baa u dhiganaynaa maalmaha kale insha allah bismillahi karim waxaan u mahad celinayaa saxaafadda sida tiimka deljir iyo s b c oo ilaa saakay hawsha aan ku jirnay ilaa shalay aada noola shaqaynayay waxaan leeyahay saxaafadda waa mahadsantihiin la-aantiinna waxba ma aanan aragnayn waxaad tihiin indhihii shacabka bishaaro macmiil adeega akoonto akoon ee bangiga salaam waxaa lagu soo kordhiyay in bangiyada ay bahwadaagta yihiin bangiga salaam sida salaam somali bank daresalaam bank iyo salaam african bank oo ku kala yaalla koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaalla bangiga salaam si bilaash ah haddaba si aad u fahantid qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga golis fadlan raac tallaabooyinka soo socda ugu horayn ka dooro sahalkaaga golis lambar 8 oo ah salaam bank dooro lambar 5 oo ah akoonto akoon geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee salaam somali bank ama daresalaam bank ama salaam african bank markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah o t p number dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoonto akoon kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoonto akoon geli 8 lambar ee farin ahaanta kuugu soo dhacaysa ambal iyo macmiil waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey bangiga salaam